gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi ayaa la shaaciyey in ugu dambeyn uu ka qayb galo xiritaanka shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka kaasi oo ka soconaya xerada afasiyoni ee magaalada muqdisho madaxweynayaashii hore ee soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay cabdixaashi cabdulaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasi oo ka biyadiidnaa xubnaha laga siiyey guddiyada doorashada Soomaaliland waxaana ugu dambeyn gudoomiyaha aqalka sare uu raacay gaadiidka ay galbinayeen madaxda midowda musharaxiinta saaka gelinkii hore ayaa qorshuhu ahaa inuu bilaabmo munaasabadda xirtaanka shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka balse ay dib u dhacday sababo la xiriira maqnaanshaha gudoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi oo ka mid ahaa madaxda ku qoran hadal jeedinta shirka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi ee ku jira xukuumadda soomaaliya gaar ahaan garabka gudoomiye cabdixaashi cabdulaahi ayaa waxay ka hor yimaadeen qodobada heshiiska aan weli la shaacin ee laga gaaray doorashooyinka soomaaliya waxaana warar aan helayno ay sheegayaan in shan xubnood laga siiyey guddiga farsamada ee loo xilsaarayo xalinta arrimaha doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi ee loo yaqaano somaliland maada in tabashada gudoomiyaha aqalka sare si rasmi ah loo xaliyey balse waxaa la qabtay in isaga uu tanaasulo islamarkaana arrimahan ay kalcadaan doonaan saacadaha soo aadan aadan cali axmed v o s t v magaalada muqdisho